maamulka galmudug ayaa sheegay inay ciidamo u dirayaan galbeedka gobolka mudug oo ay ka taagan tahay shaqaaqal xiriir aan u yin qabiil. Habeen hore ayay ahayd markii dadka reer Galkacyo ay ku soo xurteen daryeenka rasaasta noocyadooda kala duwan, iyadoo la sheegay inay isku farasaareen deegaan dhaxa galbeedka gobolka mudug laba maleeshiya beeleed oo ku kala abtirsada maamulada Puntland iyo Galmudug. Maamulada ayaa dhankooda sheegay inaysan ka tarjumayn maleeshiyaadkaas rabitaankooda, isla markaana yihiin kuwo siyaabo kale u abaabulan kuna argoosanaya aanooyin qabiil. Labada maamul waa Puntland iyo Galmudug ayaa sheegay inay ka fariisan doonaan arrimahaasi, isla markaana ay ku diyaar garoobi doonaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka gobolka mudug. Gudoomiyaha gobolka mudug ee dhanka Galmudug ayaa sheegay in halkaasi ciidamada u dirayaan, isla markaana ay doonayaan in ay shuruuc u dhigaan dadka reer miyiga ah ee sheegay inay halkaasi ku nool yihiin. Afaraadankaas waxaan wareegaynaa, waan la soconaa, waan tagnaa meel walba. Ciidamadayada rigliga ah ee daraawiista meel gurina waxaysan yihiin dadka dambiyiga deganna. Soomaalidu waxa weye waa xoolo dhaqato, xoolo dhaqatada xoolo dhaqato maaha. Xoolo dhaqato waxaa laha dadka qofka wax maamula wuxuu ismeelbi, laakiin qofka xoolaato waa raacato meeshii calaf ka jiro oo xoolaha kale raaca. Dadkaas xoolo raacato ee labada dhinaca baa is maalaya wuxuu dhacayaan markii dhacay waa dhan waa tagnaa. Laakiin markooda shuruud baa u kala dhignaa, shuruuddana idilmihii joogaa oo xoolahaas calaf doomi raadinaya wuxuu ku caqli yahay ama ku maskaal yahay meeshuu calaf keenayay. Gobolka mudug iyo guud ahaanba gobollada dhexe ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee Soomaaliya ay ka dhaxaan dirirta u dhaxaysa maleeshiyad beeleedyada, isla markaana la xiriira aanooyinka qabiil. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa sheegay inay u diri doonaan halkaasi ciidamo iyo weliba odayaal dhaqameed ka arrinsada dhibaatada halkaasi ka jirta, iyagoo sheegay in hadda aan loo baahnayn in la gasho dadka deegaankaasi dhibaatooyin la xiriira dilal foolxun oo halkaasi ka dhacay weliba aanooyin qabiil. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulamo gooni gooni ah la qaadanaya golihiisa wasiirada gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulkaasi, sida warkan uu nagu faahfaahinayo Cabdullaahi Salaad. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdiciis Xasan Maxamed Laftigareen, oo maalmahanba waday isla xisaabtanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si uu wax uga ogaado habsama u socodka shaqada ay u hayaan shacabkooda, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha, wasiiradaha wasaaradaha waxbarashada iyo arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiciis Xasan Maxamed Laftigareen ayaa ugu horeynba labada wasiiro weydiiyey sida ay u shaqaynayaan wasaaradahooda iyo waxyaabihii u qabsoomay tan iyo intaa xilalka hayeen iyo waxyaabaha u qorshaysan sanadkan 2020-ka si ay u sii ballaariyaan adeegyada ay u hayaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Yuusuf Xasan, oo kulanka ugu horeyn lagu bilaabay, ayaa warbixin guud oo ku saabsan waxqabadkiisa muddada uu xilka hayay laga dhagaystay, isagoona sheegay in wasaaraddiisu ay si wanaagsan u shaqaynayso, isagoona ka warbixiyey in wasaaraddiisu ay ka go'on tahay u adeegidda shacabka reer Koonfur Galbeed. runtii isla xisaabtanku waa wax aad iyo aad muhiim u ah, waxayna ka mid tahay qaab dhismeedka dowladda ayay ka mid tahay. Waana midda madaxweyne Cabdiciis Xasan Maxamed Laftigareen dowladdiisi ugu horeeyay uu sameynayo isla xisaabtan. Runtii isla xisaabtankan annagu waa taageersannahay. Wasaaradda waxbarashada waxyaalo badan bay qabatay, runtii waxa weeye waxqabad badan bay samaysay. Waxqabadkeeduna waa ballaaran yahay. Waxaa ka mid ah iskuulo badan oo public ah iyo private ah, iskuulo public ah ayay la soo wareegtay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi, oo qayb ka ahaa ka qaybgalayaasha kulanka isla xisaabtanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa ka warbixiyey muddada uu joogay xafiiska, waxyaabihii u qabsoomay iyo guulihii laga gaaray daadejinta sidii maamul loo dhan yahay loogu dhisi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in wasaaraddiisu ahmiyad gooni ah ay siinayso qiidmeynta shacabka reer Koonfur Galbeed. Wayba idanka faraxsanaan inaan ku qaybgala barnaamijkii maalmooyin ka dambay socday, oo ahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kala xisaabtamay dhammaan wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo ka dhowaad sanad ku dib meel la raay waxyaabaha qabsoomay
oo la ka wareysaday mayba farxad weyn ah ma samayn leeyahay dhirigelin weyn nagaase ani madaxweynaha nay kala xisaabtamahay qof walba qof kasto walan dhiibe may waajib ah walaalin dhiibe ani la warsada may leeyahay walaal isku qabaday markan farxad weyn aniga tan ila ka may leeyahay may keen qabsami may leeyahay in sheegada aqabada ka haysada may qorshe sanadkan may leeyahay qorsheeyti bulshada koonfur galbeed anti lan hagaaji markan arageyda muhiim ah hayti abdullahi salaad aadam radio simba bay daba adoomaatsin yahay wakiil wareedkeena maamulka koonfur galbeed abdullahi salaad aadan kiisaska caabuqa coronavirus ayaa ku sii badanaya wadamada caalamka iyadoo la sii diiwaangelinayo kiisas hor leh oo kusoo badanaya qaybo ka mid ah wadamada dunida wararkii ugu dambeeyey waxay shiku hayay isla markaana hadda studio ugu la sugan cabdicasiis beered covid-19 waxaa sii kordhiyay saameynta uu ku yeeshay qaybo badan oo ka mid ah dalalka caalamka cudurkan oo galaaftay nolosha dadka badan 247,000 oo qofood ayaa waxa uu kusii kordhayaa guud ahaan inta badan wadamada caalamka haddii aynu soo koobno qaarad ahaan waxaynu ku hormari doonaa qaaradda Ameerika kiisaska la diiwaangeliyey waxa ay gaarayaan 1,434,306 kiis shanta dal ee kiisaska ugu badan laga diiwaangeliyey qaaradda Ameerika waxa ay ka mid ah Mareykanka, Canada, Peru iyo dalka Ecuador qaaradda Yurub iyana waxa la diiwaangeliyey kiisas gaaraya 1,362,853 kiis shanta dal ee kiisaska ugu badan laga diiwaangeliyey qaaradaasi waa Spain, Talyaaniga, Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska hadii aynu eegno qaarada Aasiya iyana waxa la diiwaangeliyey 541,019 kiis shanta dal ee qaarada Aasiya kiisaska ugu badan laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah Turkiga, Iran, Shiinaha, Hindiya iyo Saudi Arabia qaarada Afrika ugu dambeyn hadaan eegno kiisaska laga diiwaangeliyey 42,778 kiis ayaa laga diiwaangeliyey qaaradan shanta dal ee wadamada dadka ugu badan oo ku dhacay cudurka COVID-19 qaarada Afrika waxaa ka mid ah Koonfur Afrika, Morocco, Algeria, Nigeria iyo sidoo kale Masar tirada dhimashada hadaan eegno qaarada Amerika COVID-19 waxaa u dhimatay 83,305 qofood shanta dal ee dadka ugu badan ee u dhinteen COVID-19 waxaa hoggaanka ah Mareykanka waxaana ka mid ah wadamada kale Brazil, Canada, Mexico iyo Ecuador qaarada Yurub waxaa cudurkan u dhimatay 139,031 qofood shanta dal ee dadka ugu badan ee u dhinteen COVID-19 qaaradan waxaa ka mid ah Talyaaniga, Ingiriiska, Spain, Faransiiska iyo Belgiumka ugu dambeyn qaarada Afrika tirada dhimashada hadaan eegno qaaradan waxaa u dhintay cudurka 1,706 qofood dadka wadamada ugu badan ee u dhinteen cudurka waxaa ka mid ah Algeria, Masar, Morocco, Koonfur Afrika iyo sidoo kale Nigeria qaarada Aasiya iyana tirada dhimashadu waxa ay gaaraysaa 19,259 shanta dal ee dadka ugu badan ee u dhinteen COVID-19 qaaradan waxaa ka mid ah Iran, Shiinaha, Turkiga, Hindiya iyo Indonesia welina waxaa sii kordhayay saameynta cudurkan COVID-19 dalkeena Soomaaliya kiisaska badan 700 kiis ayaa la diiwaangeliyey sidoo kale dhimasho kor u dhaafaysa 30 qofoodna waa la diiwaangeliyey cudurka COVID-19 aad buu mahadsan yahay cabdicasiis beered xutiga saaray sagaal ugu dambeeyey warka subaxnimo ee raadiyo Simba Engineer Online ayaa inoo farsameynayay cidda warkay ugu seegay waxay dib ugu barbaaran karaan Simba News nabadgelyo markii dawladaha Mareykanka, Yurub iyo Kanadaba la soo rogay in guryaha dadka ay ku ekaadaan shaqooyinkiina ay joogsadeen ayaa waxay taasi hoos u dhigtay malaayiinka dadka ah ee dul jiray qurbaha ayagoo jooga dhaqaalaha faraha badan ee ay ku taageeri jireen qoysaskooda wadanka jooga waqtigan oo la joogo bisha Ramadaan ee barakeysan baahida dalka dadka jooga way sii laba jibaarmaysaa waxaana guryahooda jooga oo dabcan garab raratadii ay ahaayeen aana shaqooyinka dhaqaalaha ka soo gelin dadka qurba joogta ah oo iyagu malaayiin dhan labadii bilood ee ugu dambeysay waxaa jira dad aanan qaadan wax mushaar ah oo ku nool gacanta dowladda ay u celiso Xuseen warsama shira waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku shaqaysata gaadiidka tagaasida magaalada Chicago ee dalkan Mareykanka wuxuu ii sheegay in saameyn xooggan uu u geysto guud ahaanba gobolka gaar ahaana dadka Soomaalida ah ee dhaqaalaha ku tabruuci jiray dadkooda ay u diraan kuwaas oo uu sheegay in bilihii lasoo dhaafay shaqo la-aanta marka ay soo wajahday iyaga guryaha ay ku ekaadeen waxay ahaayeen dadku dad caawiya dadkooda haddii joogaan Soomaaliya iyo haddii joogaan East Africaba dadkii caawintii ay caawin jireen oo biirasha iyo lacagaha ay u dirsan jireen ama qoysaskooda ama ehelkooda ama dadka kale Soomaaliyeed oo ay qaraabada yihiinba oo qaasatan weliba bishan Ramadaan ay ahayd inay aad u caawiyaan dadka ama markay fatahaadahan oo kala dhacaan ama abaaruhu ay dhacaan oo kala waxaa meeshii ka baxay caawintii maadaama dadkii Mareykanka jooga aysan soo gelinin wax inkam ah oo wax lacag aysan soo gelinin
ay ka shaqeynaynin waxaan u arkaa marka dadku inay iska daa inay caawiyaan Soomaaliya ayagu ahad biilashoodi ay la rafanayaan marka aad ayaan ugu xumahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka barayaa inuu dadka ka qaado runtiina saameyn xoog leh annaga nagu yeelatay haddaan nahay Soomaalida ku nool gobolka Ilamoy oo shaqooyin badan kala qaban jiray marka ay dhacaan fatahaadaha wabiyada iyo masiibooyinka daadadka sida waqtigan meelo kamid ah gacanta quudisa dadku waxay ahayd qurbo joogta oo qaban jiray kulamo ay dadku isugu yimaadaan baar dheer oo wabigu uu ku fatahay iyo qarna oo ay dadku geeriyoodeen roobab xooggan oo daadadkooda ay ku soo rogeen magaalada waxaa jirta in qurbo joogta aysan u caawin karin sidii ay u caawin jireen markii hore oo ay si jireen dad isu imaanaya waqtigan dhaqaalena aruurinayo sidaas waxaa ii sheegtay Faadumo Faarax oo ah agaasimaha hay-adda samafalka ee Hirda ee fadhigeedu u yahay dalka Netherland. Sahra Abaye waxyaabo badan aad ay oo keenay in macnaha xataa dadkii aysan u diri karin dadkoodii wax cudurkan hadirtaan waxa ugu daroo dhibaatadan haysato waxa waa remittance-ga waxa waaye lacagii dadka loo diri jiray dhibaato badan ay ka jirta waxaa xiran meelihii sida badan lacagaha laga diri jiray inkastoo ay jiraan macna jaanisyo oo lagu diri karo online oo ah online platforms badan ay hadda jiraan oo lagu dirsan karo lacagaha laakiin lacagii diritaankooda aad ay u yaraatay hadda report ka soo baxay World Bank wuxuu sheegayaa in remittance-ga adduunka dhan oo diaspora ay dirayeen ama migrant-ga uu 121% is dhimay sanadkan 2020 marka aad iyo aad saameyn weyn ku yeeshay COVID-19 diaspora iyo lacagaha ay diri jireen iyo dadkii xagga jirayba waxaa kaloo iyadana dhibaato ah in maartay hadda dhibaatooyinka dhacay oo biyaha oo kale ama xataa dhibaatadan COVID-19 aysan diasporihii caawimaadii ay samayn jireen oo kale aysan samayn karin dalalka qurbaha waxaa jirta in qoysas badan ay dowladaha siiyaan lacagta ceerta loo yaqaano marka qofka uu shaqaysanin laakiinse waxaa jirta in lacagtaasi aysan ahayn lacag ku filan dadka inay ka diraan biilasha eheladooda amaba ay ku bixiyaan kirada guryahooda ama ay ku maarayaan nafsadooda sidii markii horeba loo siiyeyna aysan ahaynba wax ku filan inay wax walbaba maarayso Mawlid Xaaji oo degan isaguna meel ku dhow magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka ayaa isna waxa uu nala wadaagay aragtida Soomaalida ee Jarmalka walaal sahre aad baad u mahadsan tahay way adag tahay runtii dhaqaalihii qofku marka uu shaqaynayay soo gelayay iyo marka uu bilaa shaqada noqdo farqiga u dhexeeya qof waliba uu dareemi karaa dee laba bilood imika bishiis afraad iyo bisha shanada hadda la galayo guud ahaan dadka bilaa shaqa yihiin oo karantiilka baa la galay ama stay at home baa lagu jiraa marka qof walba waxa uu ku qasbanaaday inuu hay-adaha ku shaqa leh ee dowliga ah uu ka dalbado lacagaha gunnada ah amaba lacagaha la bixiyo taasoo farqi weyn u dhexeeyo timirka qofku uu shaqaynayay uu shaqa tagayay oo taqriiban 2000 ku dhawaad ama 1600 1800 2000 gaalaysa inuu qofku soo shaqaysto taasoo lacag fiican uu faamiliyada ama qoyskiisa uga dirayay laakiin marka ay noqoto qofkii inuu 300 ama 300 iyo konton waxaan 400 ba gaadhin ay dowladdu isaga u soo dirto bishii taasoo looga baahan yahay noloshiisa inuu ka maareeyo inuu tigidhadii uu isticmaaliyay iyo fartaagyada ama contractsku ku jiray ama telefoon ha noqoto ama internet ha noqoto ama waxyaalo kale oo looga baahan yahay oo bishiiba bixiya ha noqoto runtii caqabad weyn bay taasina noqonaysaa walaal sida World Bankiga ama bangiga adduunkaba uu sheegay waxaa qurba joogta Soomaalida oo lagu qiyaasay 2 milyan oo dad ah dadka badan ay sanad kastaba u diraan lacag dhan 1 bilyan iyo bar Soomaaliya taasi oo bangigu uu ku sheegay qiyaastii in 23% Soomaaliya dhaqaalaheeda wax soo saar ay lacagtaasi ku darto waxa warbixinta bangigu uu soo saaray sidoo kale ay ku sheegeen in ay yaraan doonto hoos u dhac 20% lacagaha dadka Soomaalida ee qurba joogta ay ka diri jireen qurbaha sanadka 2020 sababo la xiriira saameynta uu reebay xanuunka COVID-19